dowladda hoose ama dargeysa ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday olole lagu bannaynayo waddooyinka. Haddaba degmada maxamuud haybe ee magaalada hargeysa ayaa ka mid ah degmooyinka sida weyn looga fuliyey ololahaasi, waxaana ololahaasi saaka fulinayay mas-uuliyiinta dowladda hoose oo ay wehelinayaan wasiirka ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha madaxtooyada, iyo weliba maayil ku-xigeenka caasimada hargeysa, gudoomiyaha degmada maxamuud haybe, iyo weliba shaqaalaha iyo guddida kala duwan ee degmada maxamuud haybe. Markii ololahaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada maxamuud haybe iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan degmada maxamuud haybe, waxaanay bogaadiyeen dadweynaha ku dhaqan degmada maxamuud haybe iyo weliba siyaabaha ay ula shaqeeyeen, iyagoona fariin u diray. Waxaana ka mid ah hawshaasaynu wadnay maca dadweynaheen, halkan waxaanu kaga wargelinaya sida caafimaadka uga shaqeeya layidhi, ee loola shaqeynaya, ee xashiishkii loo gurayo, ee nadaafadda loo dhowraya, iyaguna inay la shaqeeyaan dowladda. Aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynahan degmada maxamuud haybe oo dad akhlaaq leh oo aqoon leh, wayna garab galeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, sidaa iyo si ka badanna way noola shaqeyn doonaan insha allahu tacaala. Waa arkaysa qiimaha dadkaasi, makhaayadihii waa la wada laabay, kolayadii waa la wada laabay, boqolkiiba sagaashan way nala shaqeeyeen dadku, boqolkiiba tobanba ahayd hawshaynu qabanayn, boqolkiiba tobankaasina waxa weeyaan dadkooda dhinaca ka raacan ayaan leeyahay. Allahuma salli calaa muxamed. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddiyada faraha badan ee ila shaqeeyey, guddida nabadgelyada aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo arrimaha bulshada. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, weli ma dhowo hawshu. Waxaa la doonayaa inaynu sidaa u soconno iyo si kasii wanaagsan eerle in damoorin subax walba ka lahaada ayaa layna rabaa. Inta aynu soo qabanay in leeg baynu qabanaynaa, dadweynuhuna haynala shaqeeyaan. Halkan maanta laba shaqaays barkana aynu ka fulinay ka maamul ahaan labadaa shaqoo kale ahaa, tii allay nuguma keenay xanuunkan faafa ee COVID-19, kaas oo meheradaha qaadka iyo marfishada laysugu yimaado meelahaas aynu ka wacyigelinnay. Waxa weeyaan nadaafadu nusfu min iliimaan, nadaafadu waa qayb iimaan ka mid ah. Degmada maxamuud haybe ee maanta joogno, ololaha lagu qaaday ee Soomaaliland oo dhan ka socda, waxaan rajaynaynaa horta inaga cudurino iman maayo, inaga reeban yahay, laakiinse ka hortag baa loo baahan yahay, nadaafad baa loo baahan yahay. Sidii inagu aynu nadaafadeen iyadoon cidiba ina soo gaadhin aynu bilaabi lahayn, aynu inagu uga sii hortegi lahayn, aan caalamna inoo iman, cidina inoo iman ayaynu horta doonaynaa. Waxaan dadweynaha ka wacyigelin lahaa inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladdu ina soo jeedinayso, lana shaqeeyaan guddida nabadgelyada. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Zamnews TV, magaalada Hargeysa.